waxaanu soo qaadnay waxaanu isniri dadka xanuunsan iyo dadka u shaqeynaya isbitaalka jooga ehelada ah waxaanu soo qaadnay khudaar khudaar kala duwan dalkeena hooyo ka soo baxday tii ugu tayada badnayd ugu qiimaha badnayd aan soo xulnay ayaanu soo qaadnay khudaartan xagga dambe taala shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka dhaadhicin laanahay war 30 sano sidaan kuma jiri karno dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka dhaadhicin laanahay war hal maalin in wixiina ka dhimanaya ahayna ka dhinteena inaynu argagixisada iska qabanno oo dowladda iyo ciidamada iyo aan kulligeen aynu askari noqonno ayaynu u baahanahay si dhacdo noocaas ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah aanay maalin kasta dhalinyaradeenna iyo aqoonyahankeena ugu dhicin runtii aniga oo fulinaya dareenkii golaha wasiirada ee uu nagu hoggaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre dhacdadii bahalnimada ahayd wuxuushnimada ahayd ee ka dhacday Liido uu ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu isla qaateen in dadka walaalaha ah shacabka Soomaaliyeed iyagoo dalkoodii jooga nabad ku jooga xeebtoodii jooga la xasuuqay argagixisada iyo khawaarijtu xasuuqeen inaanu isgarab istaagno wasaarada ahaan waxba aanan kala harinin annakoo wasaarad beera ahaan dareenka fulinayna maanta halkan waxaanu ku soo booqanay cusbitaalka Digfer oo ay yaaliin ama la keenay markii ugu horreysay inkastoo runtii warbixin fiican ay na siiyeen agaasidka iyo dhakhaatiirta cusbitaalku oo hadda 7 qof oo keliya ay ku soo hadhay dadkii kale oo dhan loo sameeyay adeegii caafimaad ee u baahnaayeen waxaanu ku soo booqanay guddigii ra-iisul wasaaruhu magacaabay culimada iyo wasiirada iyo ku jirtay shaqaalaha dowladda agaasimayaasha ku jiray baanu halkan ku soo booqanay marka mudane wasiir culimada sharafta leh agaasimaha cusbitaalka iyo madaxda hay'adaha dowladda ee arrintan u xilsaarnaa waxa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda beeraha inaanu annakoo dareenka wanaagsan isgarab istaagga ah fulinayna qaybteeda ka qaadanayna si aad ogtihiin dowladduna qayb weyn ka qaadatay qarankoo dhan uu istaagay annakoo fulinayna wasaarad ahaan waxaanu soo qaadnay waxaanu isniri dadka xanuunsan iyo dadka u shaqeynaya cusbitaalka jooga ehelada ah waxaanu soo qaadnay khudaar khudaar kala duwan dalkeena hooyo ka soo baxday tii ugu tayada badnayd ugu qiimaha badnayd aan soo xulnay ayaanu soo qaadnay khudaartan xagga dambe taala sidoo kalena waxaanu iska soo ururinay annaka wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaraddu 10 kun oo dollar intaa inaanu maanta ku wareejino ayaanu go'aansanay guddiga hoggaan ugu nahay runtii farxad bay noo tahay inaanu wasaarad beer ahaan noqono wasaaraddii ugu horreysay intii dareenka golaha wasiiradu isla qaateen guddiga soo gaadhay sharaf bay noo tahay dadka Soomaaliyeed weligeed waa isu gurma jiray markii dhibaato dhacdo laakiin dhibaatada hadda ku dhacday dadkan waa dhibaato aan la aqbali karin weyn oo bahalnimo ah weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed xanuun iyo boog joogta oo soo noqnoqotay ku ah aanu aad uga xunnahay laakiin dowladdu qorshe ka wadaa laakiin dowlad keligeed wax ma qabato argagixisada waxaa loo baahan yahay in laysugu tago qof kasta uu noqdo boolis iyo military argagixisada meesha ay joogto kula dagaalanta shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka dhaadhicin laanahay war 30 sano sidaan kuma jiri karno dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka dhaadhicin laanahay war hal maalin in wixiina ka dhimanaya ahayna ka dhinteena inaynu argagixisada iska qabanno oo dowladda iyo ciidamada iyo aan kulligeen aynu askari noqonno ayaynu u baahanahay si dhacdo noocaas ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah aanay maalin kasta dhalinyaradeenna iyo aqoonyahankeena ugu dhicin marka taas baan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa wasiirka iyo culimada waxaan ka codsanayaa inay nagala wareegaan si oo dadkaasna Soomaaliyeed ee ku hawlan adeega dadkaasna sida ugu fiican loo gaarsiiyo mudane wasiir iyo culimada sharafta leh inaad nagala guddoontaan ayaan idinka codsanaynaa aad iyo aad baa u mahadsantiin internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah
كهذا البلاشة